kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay ikhyaarta wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaara dalka Itoobiya qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo foolanaysa lagana warimin waxa ay dhali doonto iyo xaaladda oo laga cabsi qaba gabi ahaanba in uu ka qarxo dagaal weyn oo lagu kala cararay magaalada Addis Ababa hadaba sabaradaha ku sugan iyo waliba diblomaasiyiintii ku sugnayd ayaa durba bilaabay inay ka qaxaan meesha qaar kale ay ku soo qulqulayaan dhanka kalena loogu baaqayo in shir qaran loo qabto dalka Itoobiya sidii dowlad ku meel gaar ah loo dhisi lahaa hadaba xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal iyo warbaahinta dalkaasi Itoobiya waxyaabaha laga qoray iyo waxyaabihii laga yiraahdayaynu daawadayaal ku qaadan dhigi doona galbeedka city oo la isugu geeyay labada dhanba ciidamadii ugu faraha badnaa xabaduna ayna afka ka bixin dhanka kalena waalidiin fara badan ayaa ku waayay wiilashoodii kuwaasi oo haatan baad goob ugu jira ambaba nidaahday xiriyaha liyo booliska ay kugu sugan yihiin magaalada Jogjiga meesha dawladda deegaanka Soomaalidu ay tilmaamayso wali inaan dagaalkaasi lagu kala bixin oo wali lagu sii daad gureynaya ciidamada kale oo aad u fara badan waxa kale oo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa wafdi reer Soomaaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo waxyaabaha ay kala kulmeen xilli dawladda dalkaasi Itoobiya ay shaacisay maab ay ku tilmaantay aan idhaahday ambaba ay ku kala qaybisay dalka Soomaaliya wasiirka gaashaan dhiga iyo waliba magaalada Muqdisho maxaa ugu dambeeyay waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan barnaamijka waxa ay ula sugan doktor sidoo asagoo inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeya dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika ee doktor sidoo bal soo dhow waa dhaway saaxiibe ee Addis Ababa way foolanaysa marka mobile bay wada horta mise gabar bay wataa maxay dhali doonta aad iyo aad baad u mahadsan tahay furugudow ee Addis Ababa way foolanaysa xaaladeedana way cakiran tahay marba marka ka dambeysan Addis Ababa ee dhila hor le ayaa kasoo kordhaysa ee xaaladuna waxa la leeyahay ee ma degana ma xasiloono ee warbaahinta iyo maartay dawladaha inta badan Itoobiya danaayna si weyn ayay isha wayaan waxa ka dhanaaqaya Addis Ababa ka socda Addis Ababa waxaan ogeyn wayd ugu dambeysay in mucaaradada ee dalka Itoobiya intooda kuwa waa wada badan inkasta ay oo walaa meesha ay ka maqnayd iyo faano laakiin xalle mucaaradka ugu tunka weynaa iyo xukuumadda xilka haysa iyo dulmaasinta reer galbeedka iyo nimanka mare ee maartay Itoobiyaan ba waligeed ba gacanta ku hayay gacmaha ay isula tageen qol madow ay soo xidheen xaaladda dalka ayaa laga hadlay oo marba marka ka dambeys ka daraysa iyo qolyihii axmaarada oo cadaadis balaaran saaray oo dee magaaladii ay soo galeen Addis Ababa soo galeen waxay leeyeen hadduna koroneelku una bixin tan waa loo yaaba maba deynayna dagaal gurilla soo maqli jirin way ka soo tagtay haye caasimadda isbedeshay haye marka waxa la wartan kharash badan ku bixinay leena galbeedka abi uu kaami yeleen haye ina maal kasta ay meel ka dhacdo oo dabaqyada la isla fuulo oo muqdisho kala soo bedesho kaama yeleeyno ayaa la yiri tanna kaliya ma la dhalan haye ma fahantay aqoonyahanka Itoobiya siyaasiyiintii cid kasto Itoobiya wax laga weydiin jiray koroneelka farta wada fiiqayaan haye kulli fin inda wa adeeyleen haye koroneelku wuu yaabay xubinta taariikhda waxa ku suntanaataa laakiin aanu kama tagayay buu leeyahay oo Itoobiya waxa weeyaan in badan baan u soo jabhadeeyo kaadidii baan u sacbay buu leeyahay meel uu ugu sacbayna ma garanayno ma hal qolo waxa jirta dhibaato ah oo qolada hormada waxay leedahay annaga fursad weyn loo diidi xil dalka waxaan ku leenayleen qoomiyad tira badan baan dhaqaale badan baan wadankan ayaan gelinay qoomiyada hormada Itoobiya kan waa sabab ku dhacday abasiiniyiintu inay hal habeen nabad inay nagu seexin sababta koroneel wax loogna maalmo soo galay waa kii markii warbaahinta video ee wariisiinay yiri in ugu yaraan wax yar hal sano tiray waxay ilaahay meel halkan seexo ka aa guriga gaajisa tigin way kugu dhici baasho ilaahay bii kadib waa kan go'aanka gaaray bii waa kuwii lagu dilgaaray baday ha kadib go'aan waxaan qaatay inaan xiniyahayga fuulo aan anu ciidan gaar ah sameysto ayagana aan doosirdoonkooda ima maamulayaba anaas doon gaar ah sameysan haye waa kan tigray ka tala baxay wiiri waa kan go'aanka dadan ku qaanay in aan ayagu weeraro aan kaga dabtagno gobolka Tigray oo xaaladu ay noqotay wiiri mid aan waxba laga qaban karin iyo nimanka talaabo geedka laga gaari karin marka abi uu maalinkii colaadii u bilaabatay ayaa wali u taagan bar qoliyaha hormada hayaabaha ay ku qeyliyaan waxa waa waraday nimanka nabad noo diideen maxaa naga garmaanay inay la la Itoobiya inaguna aan aadsi ku dhex dagaalano wiilgeed ba yaan kala socon habaabaad ila ayaga diida wada shaqeyntii iyo qolaba fursadada la siiyeen waxa ay leeyeen tigray waa la shaqeyn ahmaar hore la soo shaqeyn jiray fursada loo diiday oromo mid ma Itoobiya ku soo wada joogaysay mana ogalaanayno ee faanada iyadu xagee taagantahay marka
بيرت سوق أدسوا ده جوجي كه مركي أدسوا ما هلو عرس أيك سعودا أدسوا وحكي سعودا صدح قيود وكل دوان أيك سعودا مدي وعشرة رجال بيتكو أي وضان وحالات ذلك اللي واحد ذي أم عرض ذي الرمل وحري مد وكورنيل كي وعلى هذا ذلك كل ما يتنك عريم يدوي ده ولا ليه هي أرنت بوريج سيدو حالا مرة يريد أوجب حي أوجب بوريج هافارستان قلها سر ذلك هافارستان سيدو برلمان كي يأكل سر إيه هافارستان حش بيجي هافارستان كو أنا جالس إيه ديجوجين حلو ولا واقو مد أوقع جديد يعني إنك استو فوجين ساعات كسر إيش بدل كرتو مد كلو حاجة إذا ما ذي بعد راعي والله إذا ما دي دولت كم قالها يتمين عاصمة دولة جالسة على عين ملتيرية وحالة جي تلوين كوارث اسم قالها إذا كان كوارث اسم الجي وحالة لحال كاسة لجوهر تيا فان واقو فانا دي واقو رأي صوت أمرت دو أتسمى بيكون حجر تابع أتسمى بيكون حجر تابع هي أتسمى بيكون جوري جوري لارك وحالو ليه عشان أنا وحقول حجر ميد والله إيه فوتسمى عشان قصنا هذا يصير أسكري سأو بحبر لك ويقبس نيسا هي واحد ليه لما حافظها دور بقار أنا إذا مضى إنا قال الكريم الله تلمامي ها هي مركا وحالة لحالة الدرك وأبي وعكرمتها هي ninkii abi ahana inta soo jeer buu saraakiisha ku yeeray la tariyashii sara u yeeray jahay meel loo baxa garlay meel looga baxo ayaa la garlay marka aad sabab kulba wax ka soo korna dadku halka ish si wara way xaaladeedu karkareysa ee waan garanay ehda wadayaal bal Ethiopia xaaladeeda lama saadaalin karo wan maqleysaan ganacsatadii iyo wax garadkii iyo siyaasiintoodii qoomiyada amxaarada waa ay tashadeen ee oromadana sidoo kale waxay taagan yihiin ba iyaguna ee xilli aan ma garanayseen laga qaado maba joogna baabashii waxa fiican kama na dhadhamaynayto ee dawladnimadii hadan dib kugu soo noqdo wafdi Soomaaliland ku sugnaa oo ninkii dabagalaha uu hoggaaminayo oo taliye booliska ee maamulka Soomaaliland ee dhawaan waxay bashaacisay khariirad cusub oo ay Soomaali ku kala goysay Ethiopia inkastoo la tilmaamayo safaaradda Serbia ay Soomaali ku leedahay ayaa waxay shaacisay ee wixii loo oran jiray Soomaali weyn oo khariirad ayay shaacisay kadibna tanna intaas si deesay baa leeyahay marka xaqii xaaladuhu kala marayaan ee xaaladuhu horta way soo tarayaan oo de ma aha wax soo waafaqsan ma qoladi Soomaaliland horta daba dhoon ma la maruun kuleen ku daba dhoon ma qash daba dhoon ayay la maruun kuleen hay ama daba qood waxa u taqaan ku ama ayagu waxay dhahan magacan kaar bugay waagi maxay is ayagu is dagaalayeen horga horga horgal horgal baa ayagu dhahan nimankii waxay u ordayaan Ethiopia aan ka dhaxgale waagi hore horgalka markay deeqoladan ICC ku caahiya waxaan moodi jiray dad badan ma faansanayna moqtay horgal Soomaalida horta waxay u taqaanaan qofka maarta weelka hay dhaqanka Soomaaliyeed weel ma hadii la yiraahdo qofkaas waa horgal yaani islaanti ama naagto ninka loo meherinin ay soo qaaday ayuu ay uu qaaday hay marka ay way ka wixii hormarsaday way horgal mu hormarsan yahay hormar marka horgal weeg hormar ma waxba daba qoodi halka saas loo yaqaan ma isaas la moodi jiray Soomaalidu hay laakiin horgalku waxa weeyay waa daba qoodi inagu dabadii baa inu kaga lamaaninay inagu dabadii baan kaga lamaaninay iyaguna hormar yar iyaguna hormariyeen marka iyagu hormarintoodu maxay macna kale waxay macna kale leedahay horgalku waxa weeyaan adigu dadkan tusaale ahaan Soomaaliland rakan iyo qoladan dawladda leh Soomaaliland baanahay adigu kamid ma tihiin ee laakiin ciidamadoodii iyo qorshahoodii baad horgal u tooy horboodaysaa oo aad rabtaa inaad hirgeliso marka horgal ha marka horgalku waxa weeyaan dad aan dantaada wadin baad horboodaysaa horgalku waa saas ee tii wacnimada ma ha ma bad guwan saas fahmay ha marka nimankii Soomaaliland Ethiopia waxay ka baryayaan horta waxay moodayaan meesha burburtay lagu kala tagay inay dhisatay moodayaan inay Ethiopia ka inay Ethiopia jirto Soomaaliland waxay moodaan ba Ethiopia inay burburin ba haye way ba aamin yihiin ba haye tiyaarad bay soo raacan ee Bali airport ma ka soo degan ee dawladda ay degantahay malgiyaan waxa la hayaa Ethiopia wasan cagaaranta haddii Ethiopia uu helaysan nimanka ma walaayaan meesha waa lagu kala tagay horta dantana aan raacno horta hadda nimanka halkaas ku sugan adsaba waxay leeyahay Ethiopia inoo gargaar haye Ethiopia maxaad noo suglaad badan aad u weyn yaa iga tahay macaan Soomaaliyeed oo xuduud jawaab jira war maxaan u dhacay sayid Cali Gaalay maxay sayid Cali Gaalay ayadaas wada haysatay nimankan waxay leeyahay soo dhajay bay soo dhaaq laakiin Ethiopia ayada lagu haysaa wada haysa ayadii ba habeenka maalmo suuf kareeso geedis ku ah marka Soomaaliland waxa loo sheego Ethiopia waxa la soo dhaqaaq laadahay in cilad gudheeda horta warba ku sheegaya ay Soomaaliland ka maart horta wax badan ba haysta ay wax badan yaa haysta waxyaaba haysta waxa kamida waxa jirta laba isbitaal oo kumina ku yaalo harb ku yaala mana jijigu ku yaala maan baan waxaan ka soo baxay wajaalan ka soo baxay waan gartay waan weydiiyey marka baska soo raacay dhamaan wada Soomaaliland way dadka saaran dadka saaran waxa ka soo jijiyay socod maya
قارش شو يقصوا على قارها ربي يقصوا على وين ويديو وحاندي حقيت كي ما تلقى سالي هالجي سكان ما عندي مركز خاص حانس شو وراي سنة إتنا ودي الأوضة دمر يوحان أوبا ضمبا بس نوضة هي نوضة وهي بس بيحبة وحان حيد يوم حانس عنا قارها ربي نص عنا قارها الجي سنص عنا هي ومحكي دون إنسان هي إسبتال ونص عنا بلير إيش هذا إسبتال ولا مياه وأكو سوضة هي إسبتال هي نص عنا بده وانكر وحان كوري هرجيسده إما دمنا نو جوجو جروان تجيبي واحد اسمه تعلق من هرجيسده كفرا الحي هاي مد بهذا الكيس وقابس وحي تري ورني ودري ستري هذا تشي عن تجيه هاي مد مركب حاكويا لا وحوح يا بهن حوينك كنت خصوصي أيات تشي كفرا هاي من الدهار وكوين وهر باب الله تجابة هاي مركب حي تري تصالية بنيو كسينا يا هذا مركان شجعته ونن كان هذا كنت خصوصي وحيابها جن كل جميع لنا وحيابها هواين كي يقيبها هوسة يعني دوبر كان كنت خصوصي أيا روت جينابت وان روت هذا وقت عن ده شجوك كي يلا وان قلت مركزي وحيت في مركان هذا عن قطها جو قلنا هرب وان إزدوان قلنا إياه مركز إزدوان قلسو وحن سكوب باري بيتري لعك بقول دورنا وقت على قريتري وان سكوب باري وان قلت wax walba la computer bala saari hey dhiga dhiga ga laga qaadi daway ka soo iibsani waa wax korsoontay wax aqalbi ka dhacsan dhageyso hey wali $100 ay isticmaalaysaa lacagtiisa $100 baa soo taagan ba waa runtay hey $100 ay wali isticmaalaysaa gabdhahaas waan gal $100 ay sarifatay wajal ka soo sarifatay way iska baari computer baa laga saari dhiga ga laga qaadi waxyaabii baa loo sheegay dhaqtarkii baa la kulmay talooyin baa la siin lacag baa uga soo hareysa hey waxay tiri markii aan magribkii ama casarkii ka soo xaraabay magaalada jigjiga anigoo qudaar ilaa xagga mugti qudaarta xagga wada tagtay magaraas ayadoo jawaan barade iyo maxaan ku dhahay basal iyo wax wadaata oo debilba ku sii joogi ayay waxay ka gudbaysaa wajale waan gartay hargeysa dabci ma keenas ka baado hey hargeys ayaa dabci inaas ka baado waan runtaad gabadha kuwaas dadkaas marka aan iska baado baaritaanka kaliya ama dhaqtarkii aragtidiisi waa $100 ma aragtisa $100 aragtisa waa $100 markii aad u dhigay iyo wax laga qaadana waxa lagu dhigay $300 ama $280 baa lagu dhigay ee computer iyo wax lagu saaray waxa la isku dhacay waa meeqa marka $400 baa ka kale ayuu $100 isoo saaray maashiba ha marka sideedaba qoladan Somaliland-er ku ganacsiga xataa si khaldan u fahmay ganacsiga xataa si khaldan u fahmay marka dadkii shacabka ah marka dadkii shacabka ah ayaaba la jacleysiyay hay yaa jibeen la jacleysiyay dadkii jacleysiyay marka waxaan waa qayb maamulkooda iyo systemkooda iyo ganacsatadooda ay iyagu magaranayaan ay dadku kala ayrin hayaan hadoo ugu Muqdisho iyo Koonfurta ay ka calaalayaan marka tagta sida ma hay Koonfurta marka tagta iska baaqaalisan ma jirtid wax ma jirto hay waa sida Ethiopia da saro kale hay $100 baad isku baari $100 baad dhigaaga waxba si hadaan ducur weyn ku haynin baday ha waa isku baari waxba waad magaranaysaa banaankaas aad ku dhacaysaa waan jirtay laakiin iyadu noloshoodu iyo hawshoodu waa runtood waa qaali waan jirtay maca siyaasiyintoodi iyo ku walba xanuus iyo kiina wax kuwi gocho aad ku wada dhaawacmay asaba loo wada gudbi asaba lageeyay asaba lageeyay ee kooda qaal isbitaal oo dawladdu leedahay ama tusaale ahaanba sida referral ka hadii magaalada muqdisho ee magaalada aan idhaahdo jijigo kale isbitaal dawladdu leedahay oo kombuyuutaradii iyo wax walba iyo agabkii laga helayo muusub ma hirgelin karadee waxaa ku dhacay sadex sano dawladnimo sheegaya way muuse hadii muusub ma iska jiray oo ma iska jiray maxay noqotay muqdisho kale hal isbitaal oo weyn fiir hal isbitaal oo weyn oo sida referral ka u dayac jiray yahay isbitaal weyn isbitaal weyn oo dadku ay magaranayaan hada fiiri marka aad sabab tagto aad sabab marka aad tagto waxaa jirta isbitaal weyn baa jira isbitaal kan waxa la yiraahdaa duqur hanbasa هي قفكي تقريبا تقرهم بس تقرهم بس بالغا هي والي احمد وبا والي احمد وبا هي تقرهم بس مركا دولدا اسكله وان غير كافك غدودن اورمكاي كسو دانع مخان كو دها كيمنا سريد نازريد مالك شبال كيمن اي حبشك حاجه كيمن مركو تقرهم بس يمد وحو اسكو باري لحد اد يرب اسكو باري هذا كون كبير با مدش غير يا كون بير بوسكو باري او وخل با كمبيوتر لو ساري الا وا دوله وسيستم موقت اسبيتال اسبيتال دولتيد وي او وخل $10 ميل وا وخل لعق ادو يلوي هدي كلي او لعق هيستانا تي كو كلي بريفت كا يا ود ادي اياد ادي هي مامولك مركز سدون جيرسداي ددك شعبك امنك جيجيه ادي هر ادي وما سمين كران وما سمين كران هل اسبيتال او ددك سفري شعبك ما نقول اسبيتال امريكا اي سفي ان او ادهيغه او دخاتيرته لعق فيعن لا سيو او لو لا حسابته او اسبيتال وينه ما جيرتو
وان قرت إيه ما مدرنا أقوله اللي ده هدو وحاقوله ما مدرنا اللي ده هدو دكتور يوسف أدنى تحس أقوله مستر بيلادة مستر وين بيلادة هاي وهذا الغرورستو وهذا الغرورستو وهذا يوتيوبر المذيبين هذا دو سياسي دو ينيو هاي وجاري هرا محنكو لأدلك الصومالي يعقب يشري ها ماش ما حدا معها ما مدر ذات ولي ما حدا اسمي لها ما تاقنا هاي سلان ميلها انتاجت ايه ما معها هي وانا اخترت وي تا تاغابا سياسيه دوي وان جرا تاسا مركا يا حديبا لا دغي لها مدحوين الا ما حدا ولد موسى تبا هو دامي ود كل اسبيتال لو سميس وي دامي لهيدو تشيغدان اي كوسو قول يا دايا ها هي ما قرت وان جرا مركا هورتا قولاد كرباش كود كوسي دهران ماينه وحان اولا جيدنا مركا كرباشين مركا ادسو تيان واه موسى موسى اولا جيدناي ددك شعب كود ودا شعب الصومالي ولا له هنا ها سو قرتما لكن مامول حمد اد كاستو ميل كاستو مامول حمد كجو مامول ورا كاس كجتا دوان كرباشين انا وبع اكثر بان كرباشنا ها سو حد قرتما انا ودك فدا في غنا ها لما حرف ان ددك خلط كو شيغناي سو حد قرتما ها تاسي وا تاس وي هي مركا نيكي دبا غلاها دبا غلا تسوتي اتسبوتي بلغا دابدو غرغرايا كو وحوله ورنا لها هذا هيا يتوب يا حيلة ذا ورا سوق هذا ما نسوى هيا أنا قاعد مانه نسوى عيني حيلة ومزوج كنا هيا طب قالوا حيلة يعني ورا سوق نحن وحنا قدرة وحنا راعية هيا فروح يتوب يكسرون ماشي هالجي هيا يتوب إذا دوا حيلة قلوا بحيلة قلوا ماشي كريحة نزاع أي سقط ولد أرمى دوا حيلة دار عيد الأرمى أي تاي ماشي جينم تاي ماشي أرمى يدفعي هيا أحمر هذا وحيلة أنا ما أنت حكى إنه ما تلا تهنا ده بقى حيس أنا جاب بركة عنا هيا تكره كذي أتسوي سؤال هيا قولوا ما أنت لا دري على قولوا بحيلة ماشي الدفاع عليا مركبك اللي سويه شيو لا سواك لا أتكلم يا مقوي لا صعب على ليه أكيد سو ملاذ البلاغي سحلا يا موسى وتلفونك الجوين حفيز الزيارة تلفون لا ما قبته الجوين موسى تلفون سلام قبته مركب هذا القمر بدو الخوض الحولة تلفون حلا قبته إنك سويتوه برامج جيز كم وضعته وده يتوه ولا أرتي هذا مركي رجع صوتان شاعين شاعين يسمعها بهالكي ما هش عيسو سلاكيل بهاللي ما عاد كأرمات بدو ووقع هاللي يتوبيا وزارة أرمات بدو كان شيء وحيت يتوبيا إسمه ذلك استهدعه إنك استوعب اسمه يمد لكن بربوصل كي هندسة يتوبيا هي فاست بريورتيا يتوبي وحوى إنا إنا بدهش واو واخ كخيران ما امام لابيها قبط امام مملكه اسي ابيان هروب شغيده انا وحير اويدن وحنا نو دردارمن ان ان waxa ayagu ay qabna waa inaan qabanno Soomaalidu waxa loo dardaarmay wabiga abay buu yiri anaga waxa loo dardaarmay yiri madax naga horis Soomaalidu waxa loo dardaarmay Soomaalidu waxa loo dardaarmay in ayagu la waasayaan adawdan kala hordaan si Cabdullaahi Xasan wuxuu yiri ilaahuna xarisdeen Soomaalidu waxay ugu naxbtahay buu yiri waxa ay dadanteeda ninka dadteeda ka shaqeeyaa ha ayagu naxbtahay marka in kaarta meesha ka dhacday waa la garanayay dadka madanada isku dhigayeen ba badan wada dhalanina oo xog la isku keenay la isku baray miya kulli hawlaha jira quraansar ka wada meesha saxir waa jira wakaas nimanka daba galaad sawi joogan xafiis waa laga furulayay itoobiya waxay la anaga socona badan socona ma bay shaacilaysa waxay la Soomaaliland aanan qoonsanahay in Soomaali halkaas la dhaha laakiin suugada anaga lagu haysaynay ee waa gartay bal hadii intayna Soomaali u gudbin قبل كسيت بحق قدام بي. قال بيت كسيت حالدي وعكرنتها. إذا ما ذو حلو ليه ويس عيان. كو. ويس فرد يعني. ويس عينه يمبلين. مفهوم. حيله يمبل وينو بري قلبك أنا وينو بري قلبك. حك حاسس كذا حنجب يمبلين. من التري الحك حاسس فرد يمبلين وين تأمر يعني. من التري واحد يمبل سمال هذا. حلك هجوجا. كان حيله يمبل كمان أفكرتان. عفرت حيله كمان أفكرتان. قلوب والبر وحيس هو توري سعيد من عصورن. تيجي سمال الشارب وحقي يوم طور لواتن قبل. ilmu usbar wada buray ko oo burqad laga qaaday meesha xaradii ee gaashaan la khadar laga qaaday ayaa la geeyay meesha galbeed sidii loo waday sawirkeena rubsha hadda kuwa sawal gareen baa ku jiray oo ma la keenan garan waay ma fahantay marka deeg Soomaalidu waxay leeyeen tan ayada kala socota oo ga suutiga meen afar dhulkaas waa garna ee kulli bal dagaalku qarxi baa la tilmaamaya laakiin bal xilligu qarxaan bayno fiirin doona hadaan u gudubno dhanka Soomaaliya bal dawladnimada dalka Soomaaliya ee dadaalka ay dawladdu haysay ee meelaha la kala marayo xaaladii ugu dambeeyay xagee wax marayaan dalka Soomaaliya xaaladdu aad bay adag tahay Soomaaliya burbur baa cagta u saaranta haye in 91 loo laabto haye ay qarxu saaranta ko wala 91 kaar dhaamaba haye meel aan waxba laga qabanay inaad jirto ayaan ka baqayaa hay sultan ay hawshii hadda ishaysatay nimba maanta meel ka wada qadeynay hay wuxuu yiri hadda soo bisha afraad maray ha bisha labaad ma qosoo maray yiri ko xaafad kamid aha oo qolaan qaraabada digantay ayaa ku dheelmaday yiri ko nimba albaab soo gargaray yiri ko nimba waxay dhayn biir cashuur tii rabna hay abaan waxa dawladda haybiga cashuur qaadaysa hay aan ma dhayn biir hay nimba kiba qaadaya ko
ومقدسيه برتن كذا وكوحي كده دردين ها سمار كده دردين اي اه محل سعيد دولي وحم جو نوكا مكاد وحنيقه انت انت بوزي تا وكو سيسعد اه قبر اه وار امس هبين كوية مقالة كتريين امبر مقالة انه هبين كعشو تكوريان واكو حافظك استوز بلوتي تقول جروب واكو تقول دول كمال ما حافظوا حاول جلو قلنا هبينك أبوي سخط على المدام كده على المدام مالك نوي جوجان سلك بقولين هبينك نوكي جوران هاي وصل فانا دي أتصور فيها وكي جوران هاي ما فهمت هاي بركة ماشي زو مال يعني حالة الواساس واكو عدى واجي دولة دولة دي كوريزي هي دولة دولة نمي يسانساني وحبا سوا عارفين هاي خد سوا ما عارفش سوكان هذا إسفانسيين رجل جارة حمزة عبد البرهي يو حمد حبيب حسن الشيخ محمودي أنا ما أسكو قفولان إيه إسكان ماشي مجرو هاي براكم واحد وبراكم براكم واحد وحكي قد دينا فرماتي حق حزر حزر الغرابة الشيس بيا عيال أنا ورا يا ناس كمش قولة لكن كون ربيت النمذ يتقن نمذ ماشي كذا دارن العكس وضد كده ناوي حالفنين كواس وحابة أيوة وضع أقلة يا ترى واحد زين كوار وضع أقل كل عن وحد عن وحبابنا وضع كان بربرنا هذا وزير عشان يجا وريس لا يش كو وحال يجي السراكيش ووصل رئيس الدولة ده أيام مصر كله قلها حاسس سيف ستة سفرت أو في غوي ذي بروريو وحيري محكمة يا سعد دينس كوار حين نجري كواس بالباري كوار يفرت كوزن في قنبلة سوق بندونا على سوق بندونا كوار التلبامي وكوار مرك بالكرم كوار التلبامي أسمع كوار أسمع على قط أصي أيه كوكا، لكن أسوق خندرة سياسة وين مكجران؟ إيه، يعني حول لك قبل كريم، إيه، إن هذا الشرع وقبلن وزير قشادة، آه، أيو كوميديان، كو، أصي كودي، كو، نحن محددين تلام ملترية، لبا، الحمزة على فديس، وبيجوا وصل قبلنا يا خاين وصل قبلنا يا، إيه، ما فهمت، إيه، لما أنت وراك ترى قطعي، حسن ندي ومجرب وين، إيه، وكاس، ترى كنا جح رأي وبين، هذا والله كل شيء جيه، سو كون تستوركي سفي عنوان سحيي إذا ما ذي لو عندي ساينا حاله دسكو قفران تهاي إلى لي حيا وضني هوله أي سفي عن مو لو البقص على حتى إذا عتكته ذلك زمان ولا ليس كره لكن ده عنما يمن ما يوديني بلو بعيا من حوينه كلي عتر الزار لومبا ذلك زمان حوين ملك الحوين هدي وديني طب كده كلي ولا ليس كره أربع سنين أمس أنا فكرة ده سالي أربع سنين madaxweynaha soo daacad kama ah dowladnimada soo daacad kama ah dowladnimada soo daacad kama madaxweynuhu inuu dhiso kamid ma wasaarad kasta wuxuu sameyn karaa dabagal asag u gaar ku sameyn karaa wasaarad kasta soo daacad waxa shaqo maxmed ugu inbay kula tahay ee xubin kasta oo dowladda mushaar ku qaato mar ugu inbay kula tahay qowqta sumoogu taliye kasta oo askari mushaar ku qaato sumoogu xasa shaqo sumoogan karo ciidanka dowladdu inta ay ka kubeyso sumoogan gar xasa jamaa ma fahantay so askariga diwaan garso dhaxa samayn karo gacantiis ayuu u tagay askari oo heer ma qaadatay shalay mushaar ma qaadatay weeqad qaadatay bishan ee wasaaradda amniga ma dhaqaale intee leeg ba galay oo akoonka kala baxday intaas difay difay weeqad amniga ma yaa shaqay inta inta wasiirka dhaqaale in mushaar soo hayta waan dadar maxaa soo haaran la bixin maxaa la bixiyay haduu ma xubin daacad ka tahay Soomaaliya ilmaha uurka ku jira dhaqaalaha ku baxaya la siin la dadka u shaqeeyay si xalaal oo nadiif ah ku qaadanay xasan asaga isla xisaabta wadin asaga dowladnimo wadin kulli fiidna cinna waa asaga waxba iyo nooc ala cal tabagal ha sameeyo dhab ogolo gacanta soo gudagay wasaaradda amniga intaas oo milyan ayaa akoonkeed ku dhacday meeqa shaqaalayna wasaaradda amniga waa inta soo tootan gar xaqiiq kula nooyin guriga degan yahay askariga ee ka shaqeeya amniga dhamaanta ciidamada waa intaas meeqa mushaar meeqa nool leen shirkob ciidanka goob kasta muuqda diyaarad ma wato waxaan soo dheeqaala meeqa muqtootan garay askari kasta dhaqaal u qaaday iyo kornelka darajada sibkil mujaahidiin wuxuu arki lahaa dhaqaalaha ama meel gaar ah lagu shubtaa ama dadkana ma had sheegan la u dheera madaxweyne oo maadsanta madaxweyne wax ma had ka sheeganayo male dhaqaalaha meel gaar ah laba arkay marka madaxweynuhu asaga u socon dowladis oo kaas waa yahay daawadayaal qaybihi ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan soo gaarnay doktorku furku ku tuuray dhanka dawladda dalka Soomaaliya oo ku tilmaamay in aysan iyadu u jeedin laakiin dad badan oo taageersan waxay leeyihiin xaaladu meel fiican ayay maraysaa aad iyo aad buu maasiyay barnaamijkeena faaqidaa dareemaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid ah waxaan idinkaga tageynaa sida ay nabadgelyo